waxaan qaba kulli in dadku ay u dhagtaagayeen waxa guurtu ka yeesho wanaagna waan ku yeel doonaa insha Allah taala kulli madaxweynuhu u gudbi doonaa saxiix madaxweynuhu markuu dambe ku dhacana u dhaqan gali doonaa laakiin kulli guud ahaan qodobba laga midaysay wajta qaru ka midaysay in siisa loo dhaqdo aan daawad hadda bambarkayga waxa taagan xildhibaan Cabdi Xakiin Cumar oo ka mid ah mudanyasha golaha guurtida Soomaaliland ee saaka xildhibaan waxa leedii qaybii xeerkii saarka doorashooyinka oo dhawaan soo ansixiyay golaha wakiilada Soomaaliland bal wareen xeelkaasi faahfaahin naga sii waqti intee leeg baa leedii ku soo akhrisan dawladda kulli xeerka way iska warhaynaayo wayna ogeynaan hala kale golaha wakiilada ku soo gudbay xeerku wax ka bedelka doorashooyinka allah xeer is saaran een saaka loo qaybiyay marka insha Allah taala waan soo akhrisan doonaa soo akhrisan doonaa marka soo akhrisan doonaa qof markuu xeerka soo akhriyo wax ka sheegi kara laakiin xeerkan waa xeerkii dalka iyo dadku ku degay kulli fikirka aan shakhsi ahaan aan qabo xildhibaan ahaan waxaan qaba kulli in dadku ay u dhagtaagayeen waxa guurtu ka yeesho wanaagna waan ku yeel doonaa insha Allah taala kulli madaxweynuhu u gudbi doonaa saxiix madaxweynuhu markuu dambe ku dhacana u dhaqan gali doonaa kulli wax qof markuu wax akhristo wax ka sheegay wuxuu soo akhrisan doonaa xog ma sheegi karo xanta dadka waxba kama sheekeeda xeerka markaan akhristay wax ka sheegi karaanu yaa weli maan soo akhrisan saaka walaa qiibiidi markaan soo akhrisan doonaa wixii qaad iyo wixii saxa sheegi karaa laakiin kulli guud ahaan qodobba laga midaysay wajta qaru ka midaysay in siisa loo dhaqan gali yaa oo tii dalkan ay guddida beesha bariga burca soo jeesay baa ka mid ah qodobka saarka doorashooyinka ka mid ah ciidna wax kama qabbaday ka takaas laakiin wixii kale xeerada ku jira waanu eegi doonaa haddii ay kale ku jiro anu isbuuli xeerada ku jira dema ka akhsan laakiin arki doona haddii ma sheekada xeerka dadweyn la dhibay wax qaadi saax wax ku jira laakiin waxaan ka midaysanay kulli qaranku dhan ka midaysan yahay isaaki doorashooyinka sidoo u socdaan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوألا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حريد نمبركا قابن 121